aad bay ugu faraxsanahay 10kii sano ee u dambeeyay gaar ahaan tirada buugaagta af Soomaali ku soo baxday ama la soo turjumay ba af kale laga soo turjumay Soomaali loogu turjumay inay aad iyo aad u koreen marka wax weyn oo muhiim ah waan ku faraxsanahay su'aasha inaad hoosta ka xariiqdan qiimaha ay leedahay in af Soomaali wax lagu qoraa marka horta buugaagta qaaliga ahay akhriska way ka fogeeyaan dadka oo qofka waxay geynayaan jasiirad ka fog wax akhriska ama jasiirad jahliya sida laga arki karo maktabada Soomaaliyeed 10kii sano ee ugu dambeeyay waxaa si aad ah kor u kacay tirada buugaagta luqadda Soomaaliga ku qoran ee qorayaan ama tarjumayaan qorayaasha Soomaaliyeed taasoo la hubo inay bulaashay korna u qaaday ogaalka iyo aqoonta akhristayaasha Soomaaliyeed walow ay bateen buugaagta ku qoran afkeena wax la isweydiin karaan sida buugaagtu u bateen akhristayaashu ma u bateen heerka akhriska ee dadka Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadla waxa lagu garan karaa wax kale ma aha waxa lagu garan karaa in buugta soo baxday Soomaaliga hadii heerka akhriska Soomaalidu hooseeyo yaani buul ma daabaceen marka halkan ka qiyaas qaadanay waxa weeyaan tirada buugta bil kasta soo baxda ama laga qiyaas qaadanay qiyaas marka halkaas ka soconaysa marka waxay la tahay heerka akhrisku wuxuu Soomaalidu wuxuu maray halka ugu sareeyay dood baa ka taagan maxaa la akhriyaa maxaa la akhriyaa taasoo dood kale laakiin heerka akhrisku meel sare u maraya buugtaanad ka garataa ninka qoraagii buug muu soo saareenba haddii buuggiisa iibkiisu aanu suuq helin oon la akhriyeynin oon lala doodayn oo wixii uu qoray marka aan la arkayn muu soo saareenba buugta badan ee af Soomaali ku qoran soo baxaysana waa xudun ah marka Soomaali khaasada Hargeysa xudun ah sida marka wareysatid dadka marka buugta iibiyaad wareysatid ama aynu ka qiyaas qaadano tirada buugta bisha soo baxda Hargeysa marka xarunta u weyna waad garan karaysa marka bishii marka la joogo 3-4 buug la soo bandhigay hadana ka badanba marka halkaas laga qiyaas qaadan karaya arinta kala jirtaana waxa weeyaan in waxa kacdoon qoraalba marka bilaabmay berig hore saxaafadda waxa ummada warbaahin u ahaa gabayada laakiin marka qoraalkii ba la arkay waayo waxa qoraalka fuudanay marka tiknoolajiyada oo aad garan karaysaa marka Facebook iyo Twitter iyo wixii lagu qoray dhamaa marka qoraalkii fuudanaya taasa marka awood u siinaysa marka qoraalka inuu faafo inkasta oo qoraalka af Soomaaliga la ansixiyay sanadkii 1927-kii oo ah dabcan muddo aad u dhaweyd marka loo eego luqadaha kale ee qaarkood 200 oo sano iyo ka badan wax lagu soo qorayay haddana in qoraalka Soomaaliga ay horumaro oo wax lagu qoraa waa guul ummadeed sida uu inoo sheegayo Dr. Jaamac Muuse Jaamac runtii waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan in af Soomaali wax lagu qoraa oo buugaag badan oo af Soomaali wax lagu qoraa laba arrimood oo muhiim bay anfacaysa kow in ummadani aqoontu ay gaadho dadkeenu waxa la yidhaahdaa qofka haddii afka aad kula u fahmay aad kula hadasho waxaad la hadlaysaa maskaxdiisa waxaad la hadlaysaa fikirkiisa waxaad la hadlaysaa dhaqankiisa hasiisa aad kula hadasho afkiisa hooyo waxaad la hadlaysaa wadnihiisa iyo qalbigiisa macnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu fahmayaa nuxur hadday noqoto af siyaasadeed hadday noqoto af dhaqaale hadday noqoto af horumar hadday noqoto af cilmi baadhiseed hadday noqoto af aqooneed qofka dad afkiisa wuxuu ugu sheegto wuxuu ugu qorto in ka badan aad iyo aad uga badan intuu af kale ku heli lahaa ayuu ku heliyaa marka taasi waa ta koowaad oo ah inaynu cidinu fariinta gaarsiinayno afkii ay fahmayeen inuu qalbigooda la hadalo soo aynu jiidana qalbigooda aqoon fara badanna aynu u gudbino arrinka labaad ee muhiimka weyn waxa weyn inuu afku koro afkeenu si uu hanto in af cilmi baadhiseed uu noqdo inuu af dhaqaale noqdo inuu af horumarineed noqdo inuu af maamul noqdo af dawladeed wuxuu baahan yahay wax lagu qoro marka aad iyo aad bay ugu faraxsanahay 10kii sano ee u dambeeyay gaar ahaan tirada buugaagta af Soomaali ku soo baxday ama la soo turjumay ba af kale laga soo turjumay Soomaali loogu turjumay inay aad iyo aad u koreen marka wax weyn oo muhiim ah waan ku faraxsanahay su'aasha inaad hoosta ka xariiqdan qiimaha ay leedahay in af Soomaali wax lagu qoraa dhinaca kale marka la eego waxbarashada nidaamiga ah ee Soomaalida waxa xaqiiq ah inaanay baritaarayn ama dhiirigelinayn in wax la akhriyo taas oo keenta in aanay dhalinyartu ku baraarugin akhriska goor hore oo noloshooda ah haddaba sidee kor loogu qaadi karaa caadada akhriska kow in wacyigelin badan aqoonyahankeennu ay sameeyaan kuwaasoo ku saabsan in dadka lagu wacyigeliyo inay wax akhriyaan buugta Soomaaliga inoo soo baxdayna lagu gaarsiiyo dadka si fudud waxyaabaha lagu fidin karo akhriska ama dhaqanka akhris ee bulshadeena waxaa ka mid ah in ay helaan bulshadeenu goobo wax akhris oo u diyaarsan inay soo dhaweeyaan ubadka ku koraya akhriska iyo ubadka waxbarashada ku jira
يددكين واوين سحلية ذا أي فرقة وهايا أيوة عشان رقى نخرس يقعب أخرس ودقن وأي باقن كران وحيابها لقول بس كرا دقن كأخرس كوا حكم بدأ إن لعبورة مظلة بيوت لقوا ذا أخرية إمكا برنامج كأخرس ودرات كيا حرون تلقن كيرجيس قيبتي للبريري وقبت أكله أي كم بدأ وحيابها دقن كأخرس كبيش ذا لقول بس كرا يسكو حنانة لأن يرى ذا يبها ذا أخرس كبا بالوالبو حلقة بتها ويكو قدام بيا هل برنامج أم هل بوك أيضا يرد وضع آخريان كاسو أنو قد هلا قلني سدح وشيد دبه إن أنو كهلنا إلا عبورو لقا نخرس وأيضا يرد يسوقو إيمان كران وحانا هين وحيابي أو دي سوقو إيمان كران وحانا بوك وضع آخريان سدوا كلنا أي وضع غرفيان يغو ككليم دي غوبة كالدوين إيان استوشنس كالدوين إن آخرس كو كدح في دوكونا فافن نلشا ومدى سوماليات waxa ka hortaagan caqabado dhowr ah kuwaas oo aan xal iyo maaro loo helin qorshe looga hortagana aanu muuqan in qiimaha buugaagtu uu qaali noqdo saameyn badan oo waliba badan ay ku yeelan karto akhriska dadka inagoo kala marka loo eego malaha saameyn ka badan tahay dadyaga kala ku yeelan karto ayay ugu yeelanaysaa sabab dhowr ah ugu inagu wali waxaanu nahay bulsho aqoon ahaan iyo akhris ahaan ba imika uun barbilowa af Soomaaliguna wuxuu qornaa waqti aad u yar oo 4 sanadood ah ee inta umadaha 6700 sanadood afkoodu qornaa ee afkooda wax ku akhriyay hadii buugaagta lagu qaaliyo saameynta ay ku yeelan karto in ka badan bay inaga inagu yeelan karta inagu markii hore dadkeenu aanu akhriska fahamsaneen oo akhrisku inagu cusbaa haddana hadii caqabado badan oo akhriskii la adkeeyo mushkilad badan bay inagu yeelan karaan buugaagta qaaliga ah ee waxyaabaha ugu weyn imi ka inagu kala tusaale ahaan oo kale 300 dadkeena kamida ayaa waxay ka hooseeyaan sida la sheego leenka saboolnimada ama maalintii waxay ku nool yihiin wax $2 ka yar ee dadka ilaa xadka saboolka ahi akhriska marka ama buugaagta lagu qaaliyeeyo waxay keenaysaa inay aad u adkaato inay heli karaan ama awoodi karaan akhriska buugaagtaasi waxyaabaha marka dhici kara in akhrisku uu keeni karo ee buugaagta qaaliga ayay keeni karaan waxa kamid ah inay dadku door bidaan waxyaabaha kale ee buugaagta ahayn sida daawashada muuqaalada dhageysiga ee kutirikuteenta iyo waxyaabaha aan macnaha badan lahayn inaga oo kale marka way nagu badantay kutirikuteenta ay nagu badan dad baynu nahay hadlo oo aan inta badan waxba soo xigan oo waxba akhriin waxyaabaha keenaya waxa kamid ah buugaagta qaaliga dadku waxay ku yaraanayaan goobihii cilmiga qofkii waxa ka fogaanaya ama wuxuu ka fogaanayaa akhriskii iyo caalamkii buugaagta uu ka fogaanayaa dadana qofku wuxuu ku noolaanayaa jasiirad jahliya marka buugaagtii lagu qaaliyeeyo qofkiina aanu heli karin waxyaabaha ay tahay marka in lagu darsado iyaguna xisaabta buugaagta qaalinimada keenaya ama buugaagta qaaliyeynaya waxaa kamid ah madbacadaha tusaale ahaan oo kale oo aan Soomaaliland madbacad lahayn madbacad la'aantu qayb weyn bay ka tahay buugaagta qaaliga waxyaabaha labaad waxa labaad ee qaybta weynka ah buugaagta qaaliga waxaa kamid ah suuqa iyo habkan aynu noolnahay capitalismka ama hantigoosiga laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye buugaagtiyo meel fog laga soo doonayo laga doonayo dhul shisheeye lagu soo daabacayo laga soo qaadayo transportation keenayaan deetana wado badan ama jidheer soo maraya haddii madbacad la keeno dalka ama madbacad laga sameeyo waxaan aaminsanahay in buugaagta qaaliga ay wax badan iska bedeli doonaan ugu dambeyntii akhrisku waa qorshaha kali ah ee loo badinayo in wax ka bedeli karo habfikirka ummadaha sideena dib dhacsan taas oo haddii la helo bulsho wax akhrida ay u badan tahay in laga gudbo nolosha teeda dambeysa ee leh fadhi ku dirirka xanta qabyaalada beenta iyo musuqmaasuqa Isxaaq Cabdullaahi CBI TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121